Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Khayrta kusoo dhawaada qaybteeni 18 ee Programming Using Python. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa numbers iyo random numbers. Marka hadda ka hor waa soo qaadanay random numbers, haddana dib ayaan u laaban doonaa. Hadda waxaan soo qaadanay numbers random numbers ma soo qaadan. Marka numberska markii Python la joogo waxaa u soo qaybinay 3 oo waxay kala ahaayeen int, float iyo complex. Marka tusaale kaleeto hadda waxay la eg tahay haddaan dhahno 1 waa integer, in haddaan dhahno waxay la eg tahay 1.2 waa float. Marka siino dhahno integer float iyo complex tusaalihiisa oo ah complex tusaalihiisa waxaan ka dhigaynaa c oo la eg 1j oo kaleeto. Marka mid walba waa soo daawi doonaa. waxaan soo daawacaynaa marka hore typekeeda ama noocay tahay. Marka type of waxaan leenahay noo sheeg marka hore waxaan rabnaa inuu class intii lahaa oo soo daawaco typekeeda haddaan soo daawacno wuxuu dhahay class waxay ka tirsan tahay intii la dhahay. Marka meeshan haddaan dhahno b class la dhahay waxay ka tirsan tahay dhahay float, c aan ku bedelno wuxuu dhahay class complex la dhahay ka tirsan tahay. Hore u soo qaadan waxaas dhan hadda wax saas u muhiima maahan. Marka waxaan u gudbaynaa random numbers, inaan generate gareyno random number. Random numberska waa in tiro aan kala socnayn lagu qabto sida waqti nasiibka oo kaleeto. Marka random numbers inaa generate gareysa aragti waxaa leedahay import, waxaad isticmaalaysaa meesha la dhaho random markaad dhahdid kadib functiono badan ayaa ku jira. Markaan dhaho kale tusaale fiirso random dot markaan dhaho intaana function ayaa ku jirto loo adeegsan karaa. Marka intaasoo function oo ku jirta iyo keywordska anagu baan hadda waxaa ka adeegsanaynaa kaliya range wax la dhahayo. waxaan leenahay x oo kaleeto waxay kula mid tahay random dot rand range. waxaan noo qabataa leenahay 1 ilaa 10 inta u dhexeyso number la-aan anaga u sheegayna number asay oo qabsanayo x haddaan dhaho number waxay soo daawici doonaa 10 u dhexeeya laakiin kuwiya ma naqaan anaga 6 noo soo daawac. mar labaadaan gareyno number kale wadana qaban doona 10 kuma jirto laakiin 1 ku jirta 3 oo qabtay 6 oo qabtay haddana wuxuu qabtay 5 wada haddana intaas u dhexeyso lagu qabanaa bis 10 inta u dhexeyso ayaa hal number ka qabtay. Marka haddii aan u baahanahay ka waran 100 ilaa hal inta u dhexeyso in 10 number laga qabto ama 10 number laga qabto 10 ilaa inta u dhexeyso
hadday konton oo kaleeto waan sameynaynaa marka soo fiiri xteena meesheeda taalo ama xtaan korkeeda waxaan dhihi doonaa for I in range waxaan leenahay 1,100 oo kaleeto marka indentationkaas oo siganaynaa kadibna waxaan leenahay intan waxaan ka dhigaynaa 100 intan waxaan ka dhigaynaa 100 marka waxaan leenahay print x markaas waxaan loo qabto aan fiirno 10 boos oo kala duwan loo qaban doonaa halkaas random numbers 10 number hadda way kala duwan yihiin totally way kala duwan yihiin meeshan 10 ayaa laga rabay waa qalad marka meesha dhan qalad waaye 10kaas number waaye okay random numbers intaas inoo yihiin qaybta 18 ee program using Python intaas ayay noo egtahay